Masuuliyiinta shirkadda wakiilada maraakiibta ee Staff Track ayaa magaalada Berbera ugu sameeyay xaflad qado sharaf ah ganacsatada Soomaaliland ee degada magaalada Berbera kala soo dega badeecadaha kala duwan iyagoo ugu bishaareeyay inay keeneen shirkad ka mid ah shirkadaha containerada xambaara oo laga leeyahay dalka Djibouti isla markaana lagu magacaabo Djibouti Shipping Lines. Waxaan halkaasi uu horeyn kaga bixiyay shirkadaasi cusub ee ku soo biirtay shirkadii hore ee kontainerada xambaari jiray Saciid Maacaleesh oo ah wakiilka Soomaaliland ee shirkadaasi. Sharaf bay noo tahay inaan naga soo qayb gashaan daafurka Shipping Line kan cusub, Djibouti Shipping Line Company, oo aanu halkan wakiil u nahay shirkadan cusub Fast Track Shipping. Waxaa laga yaabaa hore inaad nagu barateen xagga kaargooga anagoo yaasi shibina, laakiin shirkadan kalena waa sister company, waa xafiiska labaadan oo shaqeynaya xagga kontainerada ah. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihin mar labaad kasoo qaybgalka. Waxaa kaloo inagu soo biiray Jama oo DB Wall ka socda, isagana welcome baanu leenahay. In yar haddaan idin dul maro, inkastoo waqtiguna iska ciyiriya wixii liqada ay tahay, shirkadan Djibouti Shipping Line waxaa laga leeyahay waddanka aynu deriska nahay ee walaalahaan nahay ee reer Djibouti ayaa iska leh oo ixtiraam inaga mudan. Marka waxay ka shaqeysaa iminka waxa weeye waa director Turkey Djibouti Berbera. Alaabta laga soo raro Turkiya Djibouti waxay ku imaneysaa 7 cisho, Berberana waxay ku imaneysaa maalinta 10-aad. Marka waxay guul u tahay iyo horumar dadka ganacsatada ahaa, waa alaabtoodii si degdeg ah u helaya. Mustaqbalkana way kasii kordhin doona. Waxaa laga yaabaa in layman kale ay ku soo xidhmaan oo sharixi doona gudoomiyaha shirkadda Djibouti Shipping Line Aadan oo inala fadhiya. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Aadan Muuse Dugsiye oo ah wakiilka guud oo isagu ah marayaha guud ee shirkadaasi Djibouti Shipping Lines oo kasoo kicitimay dalka Djibouti isla markaana ka qayb galay xafladdan qada sharafta ah. Waxaanu sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan guud ahaan ganacsatada Soomaaliland si hufnaanana ay ugu adeegi doonaan. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta xakan aan iskula kulanno, wala qadayno, wala sheekaysanno. Taasi oon doonayna inaan nibarno shirkadda jadiidka haddii tole ku soo xidhan doonta degada Berbera ee la yiraahdo Djibouti Shipping Company, oo wakiilna ka tahay shirkadda la yiraahdo Fast Track Soomaaliland oo dhan wakiil uga. Marka shirkadda Djibouti Shipping Company waxaa la abuuray 2 sano ka hor. Waa shirkad ay 100% dowladda Djibouti leedahay. Marayihii guud ee ugu horreyn aan anu ka noqday shirkadaasoo iminka 2 bilood ba adeeg badda ka bilowday isku xiraya Turkiga, Djibouti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho ilaa Mai Kismaayo. Voyage-kani waa voyage-kii labaad aan kaga imanayno Turkiga, taasi oon si directly aan ugu call garaynayno dekada Berbera, onan u sidno ku dhawaad 100 container. Taasoo ku yimiday iminka markuu caawa markabku soo galo 9 cisho kaga yimiday Turkiga, 7 cisho uu Djibouti ku yimiday, cisho operation Djibouti ah caawana wuxuu soo geli doonaa hadduu Ilaahay iraado, Berberuu kusoo xiran doonaa. Taasi oon rajaynayna inaan kusoo koobno hadduu Ilaahay iraado 8 cisho Turkiga iyo Djibouti. Taasina waxa weeyaan waa adeeg aan doonayno inaan insha Allah kula aanbaqaadno ganacsatada, rajaynaysa si kooban inay kaga soo qaadato kaargoogoogii Turkiga ilaa maaye Berbera. Marayaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Injineer Saciid Xasan Cabdillaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo shirkadan cusub ee kusoo biirtay shirkadii hore ee kontainerada xambaari jiray, isagoona sheegay in si hufnaan iyo hagar la'aan ay ugu adeegi doonaan. Dhammaan ba martay sharafta iyo mas-uuliyiinta halkan fadhiya, waxaan aad baan u salaamayaa ganacsatada qaybta shipping-ka iyo ganacsatadaba aad baan u salaamayaa. Runtii waxaan halkan kusoo dhoweynayaa Djibouti Shipping annagoo maamul dekad ahaan aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxay taasi muujinaysaa in shipping lines-ku maalinba maalinta ka dambeysa ay soo badanayaan,
ganacsigii Soomaaliland isbedelayo. Waxaan anagu ballan qaadaynaa Djibouti Shipping Line iyo shibinnadii horeba service iyo adeeg aad u wanaagsan oo maraakiibtu waxay ku xisaabtamaan time-ka ay taageen dekedda. Marka runtii time-ka waxaan ballan qaadaynaa inaan dadajin doono soo dhaweyn doono wixii caqabada iyo cabasho ah na waxaan jecel lahayn runtii inaan nala socodsiisaan si mar walba service-ka aan u hagaajino. Djibouti Shipping waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhawow service-kayga iyo waxqabadkayga iyo sidaan u soo dhaweynay insha allahu markabkan u horeeya ayaa ka dareemi doontaan insha allahu wada shaqeyn wanaagsan. waxaanan leeyahay hambalyo shirkadda kale uga wakiilka ah maxaa la yidhaa fast track saciidii horen wada shaqeyn jirno shipping kale leeyihiin oo sistera marka systemka iyo nidaamka dekedda looga shaqeeyo waa ogyihiin, waa expert. waxaan la mid yihiin raggan hore aad u soo shaqeeyey, aad baan idin soo dhaweynaynaa. gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Berbera, Yuusuf Cali Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay gacmo furan ku soo dhaweynayaan shirkadaasi isla markaana ay ka adeegan doonaan. waa ilaahay mahadii, waxa weeye waxaad moodaa imika tadawur aad u fiican amal ku soconaa, sababta waa shirkadii toddobaad. shan shirkadood bay ahaayeen, waxaa ku soo kordhay shirkad RTW, tanna waa tan fast. runtii waxaad moodaa markaa in dekedeenii iyadaan la furinba horumarku nagu soo kordhay. markaa ganacsatada waxay u tahay fursad fiican bay u tahay. tukrig waxaan u malaynayaa laymankeennu waa ku yaryimaan umalanayaa xaggaas fursad fiican baan reer Djibouti noo keeneen. iyo Saciid iyo Axmed Faasiyo way ku mahadsan yihiin. ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay ganacsatadii xafladaasi ka soo qayb gashay inay shirkadaasi soo dhaweeyaan isla markaana si hufnaan iyo hagar la'aan ay uga adeegtaan, isagoo sheegay ka maamul gobol ahaana inay gacmo furan ku soo dhaweyn doonaan. runtii farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo xafladan qiimaha leh ee lagu daahfurayo Djibouti Shipping Company oo runtii ah horumar inoo soo kordhay innaga dowlad ahaan ama ganacsatadeenna wax weyn ka bedeli meelaha laga bilaabay oo ah Turkiga oo ganacsatadeennu ay xiriir toos la leedahay ama sida degdega ah ay u keenayaan waxay wadanka usoo gaarsiinayaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. wadanka markabka laga leeyahay ee Djibouti oo ah wadan aynu jaar nahay, xaq badan isku leenahay, wada shaqeyn leenahay xagga beriga iyo xagga baddaba, aad iyo aad baan runtii soo dhaweynaynaa. wada shaqeyn fiican baan leeyahay xukuumad ahaanna waanu soo dhaweynaynaa. maamulka sare ee dekedda Berbera, maamulka shirkadda DBWL iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulka shirkaddaasi Fast Track ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta ay shirkadani ku yeelan doonto magaalada Berbera. kadib xaflad sharaftaasi ayaa waxaa habeenkii xalay markii ay saacaddu ahayd 12:00 habeennimo lagu soo xidhay dekedda magaalada Berbera. mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee konteynarada xambaara ay leedahay shirkadaasi Djibouti Shipping Lines, kaasi oo lagu magacaabo African Sun, oo siday shixnad konteynara oo ka keenay dalka Turkiga. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.